wanaagsan dhammaantiin. Waa barnaamijkeenii Fikir iyo Farsamo oo toddobaad kasta caawa oo kale kala socotaan telefishinka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Caawa barnaamijka waxaan idinku haynaa warshadda Leyrka oo lagu soo kordhiyey mashiino cusub. Wakaaladda xoogga korontada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan warshadda Leyrka ee Hargeysa, waxay ka mid tahay meelaha farkutiriska ah ee ka badbaaday bililiqooyinkii kala dambeeyey ee dalka ka dhacay, waxaana warshadda markiiba dhex degay oo gacanta ku dhigay odayaal waayeela oo hore madax iyo shaqaalaba uga noqday warshadda Leyrka, islamarkaana la socday in xaaladda warshaddu gaar ahaan mashiinadu yihiin kuwo anfac u leh dalka oo shaqayn kara mustaqbalka dhow. Waxaa marar dhowr ah oo kala dambeeyey la damcay in warshaddan lagu wareejiyo ganacsato oo ay maal geliyaan, kuwaasoo keenay niman khubara ah oo sheegtay inay injineero dhinaca Leyrka yihiin oo ajnabi ahaa, waxayna soo jeediyeen kuwaasi in gebi ahaanba ay mashiinadan warshadda dhex yaallaa yihiin kuwo tuuris mooye aan wax kaloo faa'iido ah u lahayn. Mar labaad ayay hay-adda UNDOS ee qaramada midoobay oo laga codsaday inay gacan siiso warshadda oo daraasado ay sameeyeen kadib soo jeediyeen in laba mashiin oo ay farsamayaqaanadeenu sheegeen inay hawlgeli karaan yihiin kuwo aan manfac lahayn lana geeyo iskaraabka, isla markaana kusoo bedelaan laba mashiin oo yaryar oo la awood ah hal mashiin oo ah kuwan ay ku tilmaameen iskaraabka ama tuurista. Dhammaan soo jeedinahan waxaa horjoogsaday maareeyihii hore oo ka ballan qaaday madaxweynihii hore Geeriyoodiye Marxuum Cigaal inay ku kalsoo yihiin isaga iyo farsamayaqaanadiisuba kicinta labada mashiin ee dhex yaalla warshadda haddii ay dowladdu diyaar u tahay inay bixiso kharashka kale ku baxaya dabgelinta magaalada Hargeysa, taasoo nasiib wanaag uu Marxuum Cigaalna aqbalay. Sidaana ay hawshii ugu horreysay ee dib u kicinta labada mashiin ku bilaabeen farsamayaqaanadii iyo injineeradii wakaaladda korontada, waxaana hawshan lagu dhameeyey muddo ka yar 3 toddobaad, taasoo maalintii la istaaray ee la kiciyey labadan mashiin ku noqotay madaxdii qaranka wax la yaab leh, maadaama ay intooda badani u arkayeen waxaan suurtagal ahayn mar haddii ay niman caddaanihi yidhaahdeen ma shaqayn karaan mashiinadani. Hadda sida uu sheegay maareeyaha guud ee wakaaladda korontada Master Xuseen Cilmi, waxa uu sheegay in magaaladu ay hadda helayso muddo dhow dab la mid ah kii ay hore u bixiyeen qiyaastii waa laba jibaar intii hore in le'eg oo kale. Mashiinadan waxaa la keenay dhowaan dalka, waxaana deeq u bixiyey dowladda Jabuuti oo markii uu madaxweyne Daahir Riyaad tagay halkaasi ay deeq ahaan u siiyeen. Labadan mashiin waxaa laga soo qaaday shirkad dalka Itoobiya, waxaana la socda hadda farsamayaqaan u dhashay dalka Itoobiya oo goobjoog u ahaanaya inta la rakibayo labadan mashiin ee la istaarayo si markaa xaaladooda loo ogaado oo uu marka ay dhammaystirmaan ninkan farsamayaqaankii haddii ay wax alladii ku yimaadaan dib markaa mashiinadan loo celiyo haddii ay hagaagaanna halkaa dabeedna loogu siiyo okayda iyo in labada mashiinba fiican yihiin. Waxaana sida uu maareeyuhu noo sheegay arrintaasi la ogaan karaa marka horta mashiinkan ugu horreeyey oo hadda la rakibay oo loo sameeyey wixii oo dhan oo hadda istaartii muddo 4 maalmood gudahood waxsan yahay in la tijaabiyo ayaa marka culayska la saaro, culays waxa weeye marka lagu xiro dabka ee xarkaha mashiinada dabka qaadaan ayaa markaa la ogaanayaa awooddiisii ee uu sidnaado 4-6 saacadood. Mashiinadani sida ay sheegeen farsamayaqaanada meesha jooga waa kuwo aada u wanaagsan, waxaanay marka labada mashiin la awood yihiin intii labadii kuwii hore yaalay ayay la mid yihiin, waxaanay ku kordhinayaan magaalada dab intii hore in leeg ah. Runtii magaalada Hargeysa oo baahi weyn u qabta dabka, waxaa la filayaa mustaqbalka dhow in ay labadan mashiin marka la kiciyo wax weyn ka tari karaan.
labada hadda mid kamida waa la rakibay kii kalena uu dhinac yaala oo isagana waxa loo diyaariyey meeshii la dhigi lahaa inkastoo aan weli la dhigin waxaanu markaa arrintan ka wareysanay oo aanu wax ka weydiinay marka hore injineerka hawshan ku shaqada leh oo master cabdillaahi la yidhaahdo bal aanu weydiinay maadaama ay mashiinadani yihiin kuwa aada u culus oo culayskoodu aada u weyn yahay sida loo dhigay halkan iyo sida ay ku keeni kareen meel yaroo hadda loo sameeyo loo sameeyo albaab yar loo baneeyey layda si uu u helo isla markaana jimki yaraa ee uu ka baxayay meel maxaan ku dhahdaa naqasku loo sameeyey ayaanu wax ka wareysano wax ka weydiinay waana kan ayaanu si waanu jiidnay cagab baanu riixday kaa cagab kaaya ayaanu ku riixnay oo geysay ilaa iyo gudaha markaa halkaasaanu ku leebalgaraynay isagoo fadhigu diyaar u yahay kan kale fadhigiisii waa nagan imanka samaynayna waad aragtay markaa qolku engego ayaanu dabeedna kusoo jiidin doonaa isagana anaga markaa masjid keenna imikaa rakibteen ee meeshaa ku rakibteen hawshiisii waa shaqaynaya waa shaqaynaya waa diyaar uu dhow yahay wax yar baa ka haray waxaan filayaa laba cisho oo dambe ilaa saddex cisho inaanu naga qaadanay inaanu ka qaadanay laakiin si kale farsamo ahaan waa u fiican yahay waa aada buu fiican yahay sidaanu filayno waxaynu ogaan karaa marka aynu saaro markaynu raro aynu culayska saaro ayaa xaaladiisa la ogaan karaa cimrigiisa markaasaa la ogaan karaa markaasaa la ogaan karaa laakiin inta ka horeysa lama saadaalin karo lama saadaalin karo inkastoo yani awoodda uu leeyahay way ku qoran tahay warkadaa kusoo saartay intuu soo shaqeeyeydii intuu soo shaqeeyey aan qornayn baa laleeyay markaa waxaa la ogaan karaa un marka marka la saaro culayska la saaro ee dabka lagu sii daayo markaasaynu qoran karaa inuu awoodda warkadu kusoo qortay inuu ku shaqo geli kara iyo inuu wax ka dhimaayo markaa kan kalena waa rakibataan soo ma ka kalena dhowaan marka aanu kan hawshiisa dhammayno isagana sibirkii baa u engegay waanu soo jiidaynaa halkaasna dhigataa halkan kaal waanu soo garab dhigaynaa markaa waxaan u malaynaya magaaladu inay dad ku kala heli doontaa si labaas ay u shaqeeyaan oo intii hore lagu daro magaaladu waxay u baahan tahay ilaa iyo shan iyo toban megawaad bay u baahan tahay kuwanina marka laysku geeyo afar megawaad iyo noqonayaan afar megawaad iyo laba boqo iyo afar boqol oo me four point five bay noqon four point five bay noqonayaan megawaad afar iyo bar afar iyo bar bay noqonayaan markaa kooda toban baa dhiman kuma in badan baa dhiman marka waxoogaa way durkaysaa intan imkaanu sidna in leeg waa la siibi karaa bay ila tahay od maasiga cabdilah
oo mashiinkaasi codkiisa iyo dabkiisa isku miisaama oo hadda culaysku intuu yahay inta mashiine qaadi karta laysku dari karo lowdku marka saruu kacaa marka hoos buu dhacaa marka waxa weeye maru kaaga baahaya in laba mashiin in dabkooda laysku daro qalabkii laysku darayay iyakana waa naga maqan yihiin oo inaanu u hawlgalaanu u baahannahay halkaa marka laga bilaabo laba transformer ayaa labadii mashiin hore ka bedi jiray oo dabka ku lelin jiray magaalada oo high voltage telefono oo duuri jiray labadii ma qaadi karaan imika labadan haddaanu ku darro laba mashiin dabkooda waxaa qorshahayga ku jira in afar laybo kale oo hay magaalo ka baxaan halkan wasida ka baxaan deeso ilaa labiyo toban transformer oo kuwa dabka dejiyana aanu meelo gaagaara faabidno xasihii iyo beridii iyo wixii lagu xidhiidinayna wejiga labaad ee qorshahayga ninka sanadka cusub eenesboorka ayay noqon doontaa haddii intaa la helo markaa boqolkiiba konton waa lorankaa magaalada dabkeeda waa isku filan tihiin haddana inta le ku darro wankasta oo maaragtay ay magaalada u baahan tahay see dabalaaran qiyaastii shalii toban megawat ayay u baahan tahay ana waxaan ahay laba tabaatan iyo barbay noqonaya ay ku jiraan labadii horeen jaruuri waa toankaa waxaan inta dhiman hadda ma haynaa gacantayda haynaa oo adoo sida dhiman hadday lacag doonayaan lacagtooda ma haynaa haddii ay saaradiina ma hayna waxa weeye dibadda laga doonaya dibadda laga doonayaa lacagtii halkii laga heli lahaana horta dee dowladda la weydiisanaynaa oo sanadka cusbaaba la gelaya waqtigii miisaaniyadda lagu jiraa waa noo diyaar annagu qalabkaan u baahnayn waanu diyaarsanay wadahadalkiina waa noo bilaabmaya wasaaradda maaliyadda iyo ilaa madaxweyne abdugaali in markaasi xawti la isbaarsado oo gacan laga bixiyo dadweynaha laftooda kama maarmayno inay gacan laga siiyaan oo in waliba xaasadooda in birigii iyo wixii ay naga caawin karaan wixii contribution lagu soo qabsan karayaan inay lagu soo qabsadaan baanu doonaynaa sidee wixii horumarkii gacan labadaasi dabkooda waxaanu qaacinaynaa kuwan cusub laftooda waanu qaacin karnaa oo labadaasi laba megawaatbay ma keliya wada fuuri karaan marka hadaan kuwan cusub hadaa ku darro laba megawaat waan ku dari karnaa laakiin waxaa loo baahanay baasas ugu waaweyn kuwan oo haddii aan loo baahdo inaanu shan megawaat wada saarro soo afarta mashiin ayaa laabaa ay saaran yihiin ay deerartoodu bixi karo isla markaasi kuwan waxay noqonayaan midna toosku shaqada u gelaya oo labadii horu la shaqaynaya midna ishaan baa yihiin iyo imikaba noqonaya oo waxa weeye waxaa dhinta nagu dhacaysay laba mashiin oo midna habeenkii shaqeeya midna baan ku shaqeeya wadan farfaxayn baanu ku shaqeynin sii baanu ka bogsanaynaa oo imikamarka mid saliid daadinayo ama ribeer u baahan yahay dadweynuhu nagama warhayn oo lay kimiya un bay lahaayeen annana fafasha iyo hasa baanu wax ku wadnay marka waxoogaa nafsiinu kordhinaysaa inaanu imika